magacaan la isku haysto wuxuu aniga iga baxay koorsada macalinka tababaraha oo bargii la ii bixiyay galabta buugga disiplinka la akhriyay ay gooyay 10 saacoon ii bixiyay xabada uu ku dhiftay markuu dhulka dhacay oo basooladii ka qaaday ka dambana xabad labaad uu celiyo uusan u soo daba kicin u sheegin una sii noolaan wuxuu u celiyay xabad labaad ah waa kana ninkaan waa sagabe markaas tinta sanato ama loo bilay caadi eedaysana maxamed axmed abdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhiim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saacoo habeenimo oo dadka badan ee magaalada Muqdisho ku nool ay hurdaan anigii waxaas la soconay jaamac ninka qoriga iska leh waa israacnay shaqo ka soo baxnay xerada ka imaanay xaafad X control ku taala tagnay xaafada tagnay markaa waxaad degan jaamaca degan xaafad maqrib ka camal 11 saac bar camal tagnay maqrib markii laga baxay meeshaas iska baashaaleena jaamac hawo maadeen la wiil bay wada hadleen markay wada hadleen qoriga ii dhiibo dhaa qoriga u dhiibay waa bixin qoriga maxaa u dhiibtay ma meel aroos ka jiro oo wax ka soo qaadarba oo imaana oo dhaa qoriga markuu u dhiibay waa bixin muddo adiga abaara 4 saac camal soo laabteen asa banaanka u baxay banaanka markuu baxay way doodeen abaar kadib baalota maqle banaanka sida ku baxay waa u tagay qoriga ninkii iska lahaa gacanta ku heystay markaas wuxuu xabad ku riday koow ninka qoriga oo u dhiibay oo xabad ku riday oo sababtoo ah oo wuxuu yiri wixii aanu soo shaqeysay aawe i wax ma soo shaqeynay sidii uu qorigiisa ugu qaatay waxa dhaanay qoriga dawladda ku dhiibatay walaalow balaayaha isgelinay qorigan foodo ka dhaafay qoriga qof iskaga dhiibin meeshan soo ku soo noqo ayuu yiri oo soo laabtay guduhu soo galay cabaar kadib markuu fadhiyey haddana waxa uu imaaday wiil kale uu imaaday oo qoriga ii dhiib dhaa way wada hadleen jaamacu qorigan mar labaad ta dhiibina dhaa qorigan iska dhaaf haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa oo wuxuu yiri ma dhib malahan inta aran inta le wax yar ka soo qabsarba waa soo noqonaa hayuu yiri sidii ugu dhiibi markuu qorigu dhiibayna waxay ahayd abaaro 5 saac bar 6 saac amal ahayd waa bixin hal wiilaa la socdo oo dheer kan qorig loo dhiibay sulwaal idriis noocaan waxaa wata jaamac cunuga qorig loo dhiibay oo u geliyay iyo fanaanad caadi oo wata camaamad waa baxay adi abaaro 7 saac 7 saac iyo rubi 7 saac 15 meelahaas markii la maraa xabadaa yireen haddana labo baalota ku yirtay wax yar haddana waxaan u dhixin baalota labaadaa yirtay bas jaamacad ninka qoriga lahaa oo bac wax yar kadib asan banaanku aaday muddo 15 daqiiqo camal oo maqnaa xabadaa markay dhicin kadib uu baxay oo soo laabtay asoo quraan moodin markuu soo laabtay oo dhididaa maxaa kuugu dhac waxba oo yiri oo fadhiistay wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo dhididaa maxaa kuugu dhacoo dhaa wuxuu dhaanay qofaa soo dilay gacantan camaamad gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad camaamadu waxaa ku hoos jira buskoolad gacantiisana dhiigay laheyd meeshuu soo galay qofaa soo dilay oo dhaha qorigiisoo ka qaatay marka markuu saas dhaha buskooladdana keenuu dhaha buskooladdana qofa soo dilay muku siinayo dhaha markuu arrinta saas ay maraysana waa istaagay qorigeygii booshkeyga soo qabsaday kubeyga soo gashtay waa kasoo tagay isla markii tali ururkeyga waca waxaa dhaha jaamac qorigiisa saas wax lagu geystay dadoon wax u dhiibi malo robotkaas la soco waa ogoo dhaha markii taliya waa li soo gaarsiiyey robotkaas intay joogtaa xaafada jooga baris wax xerad imaaw asna soo wad waxa u sheegnoo dhaha qofkii biskoolada soo qaatay oo qofkaas u dilay dhaha ma taqaan aadig wajigiisa dilay tus waa faana laakiin habeenkaas ay ugu horeysay habeenkaas aan ugu dambeysay laakiin wajigiisa daa arko aqoonsan karaa انت في نعم خيري كل وش تاقدي ها واكنا من كام ما سقمي مركز تنت سنة طام لون بلي عادي ما قاعد توقع قبل حد مش بقى رأيك المسكوس ما قاعد على المسكوس توح أنا يجي قبل حي فرصة معلق توبرها هذا برجل الله يبيه galabta buugga disiplinka la akhriyay ay gooyay 10 saacoon ii bixiyay asan ii bixiyay maxaa samays ya maxaa samays markaas habsan ana aada BT ga ka gambiyay wax saasal oo igu bixiyay maxaa lagu bixiyay ya anuu misay waran event markii feelka cambuulada noola deeyo salaan ay kala tagan laana mid kasta misay waran soo idaay magaci waa ugu dhigay event saa u diiday aniga qof kasta sida la idhayso ciidan ka tirsan
ninka dhinta markii muxuu ahaay yaa ninka dhinta muxuu ahaay ninka dhinta ninka dhinta askiriyo ahaay yaa isay yaa yaa gormay ugaatay biskoolada ay ku qornayd xogta dalka Soomaaliyeed alaasa uu aqoonsaday bis sargaalka xilliga habeenka hay la dilay wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga wuxuu ka tirsanay ciidanka xogta dalka gaar ahaan gorgor wuxuu u qaabishanay ururka uu ka tirsanay hubka iyo saadka ciidan u baxayay oo fadhigoodu yahay gobolka mudug gaar ahaan xarardheere oo wuxuu xilligaas siiyay saanad shidaal rasaas dariis ay ku aadeen gobolka maadaama ay muddo dheer ku maqnaanayaan furimaha dagaalka xilliga uu ciidanka diyaariyay oo diray ayuu wuxuu soo aaday gurigiisa ku yilay degmada Dharkeenley ee xilli habeenkii ah eedaysanaha oo asagana uu wadada u soo istaagay inuu dadka shacabka wadooyinka maraya ka qaato moobeelo ayaa waxaa ku soo dhacay mooto uu soo qaatay marxuumka wasaaradda gaashaandhiga albaabkeedu ka soo qaatay oo gurigiisa ugu rawaxay halkaas ayuu mootadii ku joojiyay eedaysanaha marxuumka wuxuu u qiyaasay inaanay ciidan amni ahayn waxa gaadiidka joojiyay wuxuuna go'aansaday inuu mootada ka degto isla difaaco maadaama uu hub haystay marxuumku wuxuu ku habaysnaa waxyaad bastoolad eedaysanahana wuxuu watay qor AK-47 sida caadigaana laba hubo isu dhigma haddii la isla hortaagan yahay maahan qadartuna meeshay tiilay wuu kala hormaray xabadina waxay ku dhacday marxuumka sidaas ayuuna ku geeriyooday marxuum laba xidigle Cabdulqaadir Muxidiin Aadan xabada uu ku dhiftay markuu dhulka dhacay uu bastooladii ka qaaday ka dambana xabad labaad u celiyay uusan u soo daba kicin u sheegin una sii noolaan wuxuu u celiyay xabad labaad wadana gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eedaysan maxamed axmed cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhiim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeenimo oo dadka badanaa magaalada Muqdisho ku nool ay hurdaan wuxuu u soo jeeday naftiisa riski u geliyo xilligaas dhibaatooyinka ugu dhacday ciidan uu ambabaxayay furimaha dagaalka ayuu xilliga diyaarinayay maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadawga oo cadawga la dagaalamaan wuxuu ku gaaray kowdii habeenimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka xilligaas oo shaqadu dhamaato ciidankii magaalada uu ka baxay uu rawaxay ayuu wuxuu go'aansaday inuu gurigiisi uu ka deganay magaalada Muqdisho ku yeela degmada Dharkeenley inuu aado yaani shakhsiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahaa qof muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa qof muhiim u ah mataqaana ummada Soomaaliyeed guud ahaan wuxuu ahaa sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh shakhsigii sidaas ahaay oo bulshada iyo ciidanka muhiimadaas u lahayd wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo arkaysan musiibo qaran sidoo maxkamadda koor sheegay horey maxkamadda ciidamada uu xukuntay waxaa lagu xukumay qori AK-47 oo ku qornaayo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday sidoo maxkamadda hadda mar labaad koor qirtay qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo yaani mataqaana ciqaab sanadna waa la saaray xabsiga uu soo dhameystay hadda markuu falkaan galay wili waxaa saaray dhibicda ama baafintii ciidanka musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeeda aabiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed qoraga in laga xaliyo aabiisa ka shaqeeyay waxaa kale uu ka shaqeeyay in baafinta laga qaado waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday in lagu aamini karo marka la qoray in fursad loo sii karo ciidanka asoo arintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkaan isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 400 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada